sanadkan waxa ay saameen weyn ugu yeelatay saameenta ugu yeelatay waxa weeyaan xoolahi yaraan jiray aanu imi jirnay xajka aanu imi jirnay ganacsigeyga waxa muhiimada uu xajku u leeyahay waxa weeye haddii ho kale waxaanu imi jirnay xoolaha nool marka tiradii haddii aanu imi jirnay tusaale ahaan sanadkii hore oo kale waxaan iibiyay anigu kaliyay 6500 sanadkan ma aan rarin wax gaara 500 aad iyo aad nagu haya casri tii cunadii ugu laastay xoolo waxay cunaan ma haystaan haddii aanay haysan annagiina dee iib la'aanta iyo ma ogtahay